حالده وجود بيا دلك سو لبنان حد كمحا كسعانيا دغمي وجود بيا حزب الله وجستان إسرائيليين تي ولبرد وكلاجها يستوي فلسطين محا كسو كردي مريكان كاو سوشيغا يا انسحوغها ودا خليج كاو استعمالي كرتو إسرائيل محا كدالان كرا جوابتا إيرانيين تو يغو نواد ديار سفر كي وزير كارمها ديبادا إيران وكو تغي دلك كوهي دو يدو نبخشت فران لو ديباي شكو انكا يو كوكالو كو سابسان حالات دلكا سي سودان تن يوكرين يوليبا ومركالة يحي سدا دوني دا كجرا يندول استاغي دونا إنك بدنا فرتن إلى روح يلا تلمامي نكو جري ودين دجال الذي وجود بيئة دح مريعة مدى دل كاسي السودان يولي بكوها جوني وقصد كامامر كاسي دون يا قيبا كم دا دل كاسي السودان إن جويان RSF لو يقانو أما دعم سريع إذا مدى برمت كلام جاب حي يا وقت يدي وجود بيئة كده قال لما يا قيبا كم دا مجال ده خرطوم قبل كجزيرة يولي بمرك كلام مهمة وزارة عافمات كي دل كاسي السودان يا شكتي إن خرطوم ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo ay ku jiraan caruur wax la sheegay dadka ku geeriyooda halkaas inay gaarayaan 17 sideed caruur ayaana ka qayb ay dadkaasi sidoo kale waxa madaafiic lagu garaacay deegaanka Umdurman oo kamida mandiqadaha ugu waaweyn ee ka tirsan Khartoum Tawayn ama Khartoum al-Kubra deegaanada loo yaqaan bayaan wasaaradda xukuumadda ama caafimaadka soo saartay ayaa waxa lagu sheegay in Hayo Thawra iyo waliba Fatah iyo meelo kale oo muhiim ah iyaguna in markaas ay ka dhaceen dhacdooyin isla markaana xafadahaasi lagu garaacay madaafiye waxana lagu eedeeyay kooxaha barmadka ama RSF loo yaqaan iyagu inay ka dambeeyeen waqtiyadii ugu dambeeyay waxa jiray eedeymo xoogan oo ay geysanayeen ciidamadan waxa dhacday diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo iyagu hub u siday inay ku degeen mid ka mid ah eraborada macmalka ay gacanta ku hayaan RSF diyaaradaasi ayaa la tilmaamaya todobaadkan in ay iyadu gubatay oo qayb ka mid ah iyadu lugaha ay u bixi weydaa ama garoonka marka xaaladiisu aan wanaagsanayn ciladii ka soo wajahday taasoo keentay in matoorku dab qabsado laakiin diyaarad kale oo la soo diray ayaa la sheegay iyaguna in ay toogteen oo ay qarxiyeen isla RSF qolihii la doonayay iyagu in la caawiyo taasoo ay sheegeen inay filayeen diyaaradan inay leedahay dowladda Masar isla markaana aysan ogeyn inay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta amaba marka halka ay ka diiwaan gashan tahay warka laga helayo wadankaasi Ukraine waxa la tilmaamaya xaalad adag ayaa ka jirta ciidamada dalkaasi ayaa lagu jibiyay safafka hore ee difaaca ay kaga jireen ee dagaalka ay kula dagaalamayeen nidaamka Putin ama dawladda dalkaasi Ruushka wararka soo baxay waxay ku waramayaan xaalad adag inay ka jirto dalkaasi bayaan waaxda tirakoobka ay soo saartay todobaadkan waxa saacad loogu sheegay dalka Ukraine in ka badan 8 milyan oo dad la waayay ama dib u dhacay marka la barbar dhigo labadii sano ee la soo dhaafay marka deegtid dadkan waxa la tilmaamaya in ka badan 10 milyan oo dad ay waayeen laga soo bilaabo 2014kii ilaa maantadan tan iyo dagaalada waqtigii ay bilaawdeen waxa la sheegay 6.7 milyan oo Ukrainiyana inay ka baxsadeen dalkaasi isla markaana ay aadeen qayb ka mid ah Yurub iyo waliba meelo kale oo fog oo xitaa waxa la sheegay inay jiraan kuwa kale asalkooda Ruushka ahaa kuna laabtay dalweynaha Ruushka waxaa sidoo kale la tilmaamaya dadka geeriyooday 70,000 ayaa lagu sheegay ciidamada iyo dalkaasi Ukraine waa 70,000 tirada laga hadlayo halka la tilmaamayo dadka madanigaana dad aad u badan isla markaana 10,000 ay sare u sii dhaafayaan marka deegtida xaaladii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya hadda in deegaanada qaarkood aysan ku jirinba amaba aysan joogin dad caadi ah isla markaana xitaa la laayahay dad loo qoro ciidamada difaaca ilaha dalkaasi Ukraine warkii ugu dambeeyay xaaladaha dalkaasi Lubnaan iyo waliba Falastiin ayaa kacsan markaan ka hormarno Falastiiniyiinta jidda Gaza waxa ka dhacaya waa mid ka mid ah waxyaabaha gabootfalada dunidan ay ka aamusan tahay marka la eego xasuuqada ka soconaya jidda Gaza ayaa lagu soo warramayaa in habeenkii xalay tooreen ka badan 70 ruux ilaa shalay iyagu ay ku geeriyoodeen duqeymaha halka ka dhacaya gaar ahaan mashruuca la yiraahdo Beitlahiya iyo waliba Jabaliya ayaa waxa ku dhacay madaficiyo isla markaana diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiin iyagu ay duqeynayaan wararka waa intaa ku darayaan in ciidamada Israa'iiliyiintu iyagu ay beegsanayaan cid kasto dhaqaaqda meelaha qaarkii sidoo kale dagaalyahanada qasaam ayaa dagaal qaraar halkaasi kula galay taangiyo waxana ay soo bandhigeen dhowr taangi ay ka gubeen kuwaasoo qayb ka mid ah iyagu ku sugnaa bartamaha jiida qasay waliba
وقوي جدا. دانت قلبنا ولي وح كسر عن يا فلسطينيين لجوح الحرية عفر دنيرة أيال الشجعي مجال ذا قلقيلي اللي رهضو إيه كتلة حفظ قرآن دانت قلبنا يا يقون دور مركا فلسطينيين لجوح الحرية وحنا الله تلمام يا حبسيه ذا الكاسية ما حبسيه ذا نظام كنتنياهو إن سوين أبو حدافين ذا فلسطينيين. الله تلمام يا وقت حاضر كان إسرائيليين توني قرشيني حبد إلا جوجي وقت كوبان دولد مصر أيانا مركاسي كشقين إيسا وقت ير إن حبد إلا جوجيو وليبا حالكاسي جيدة غزالة قسميو فلسطينيين تا دولد أغارا يدو اللسي مرأيو تدباد ملابا تدباد وليس دافسان يو محابيستا عمال دون يو إن حماس محابيستا يسو قعانتو دولد سو سارو كدبنا نقطو مركاسي مدقالدو يسي سعبان أما با لكينو عيدامو ودامادا قعانسار كلالة إزرايل إيوغو أي كول قلي دونا جيدة غزا لكينا نقون دونتو ميد قعانتا يكو هين دونتو النظام كان نتنياهو أما إزرايل وزيركا تقانان مركز ياريماها ديبادا محوغا ياريماها ديبادا دالكا مرايكن كانتونيو بلينكن وحولو كل ما يمدحوينها إزرايل إسحاق هيرتسكول أما إسحاق نينكال إرادو هرتسوغ وميد كاميدا مركز رقا وقوات عداك مركز لغو إزرايل باو شغي مهيمة إني تايد إن لجوجيو دقالة دا إسا مركز لسيدا يو دادك محابيستا إزرايل كمغان لكن نتنياهو وقت حادر كان إساقو وحاو واركا وحاو قميم سيني تاي إن دقالة دا لسيو ودو مادام ويساقو واركا يو دقال كانينو يهي دقال دي ميد إساقيا نتنياهو أيال شغي إني مركز كوادا حالينو مردو رو قميم سنتاي حالة دها bariga dhexay iyo waliba sida Lubnaan iyo waliba Israa'iil markaasii xadkeedu si weyn ugu sii saqi karto waliba ay qabsan karaan gudaha jeeda Gaza. Washington Post ayaa waxay xigtay mas'uul Mareykanka saaka waxa marka la tilmaamaya Washington in Tel Aviv ay u sheegtay juhdi inay ku bixiso in jeeda Gaza waxay ka doonayso haday ka joojiso wuxuu doonayaa dhanka waqooyiga Netanyahu gibaan baa inuu ka gooyo inta kale ee jeeda Gaza. halkaas ayaa la tilmaamayay inuu ku toomayo in dadka falastiiniyiinta laga tirtiro halkana uu ka sameeyo deegaano marka loo deegaameenayo israa'iiliyiinta gaar ahaan kuwa xag jirka maadaama Sven Smotrich iyo Lebanon-ka kale bin qafiir ay hadafkaasi leeyihiin oo ay hoggaaminayaan xukuumadan Blinken ayaa Netanyahu u sheegay in wadada kaliya ee markaasi nabad looga sameyn karo ay tahay in marka falastiiniyiinta loo sameeyo nidaamkooda gaarka isla markaana la maamuli doono Hamas aysan dib u maamuli doonin jeeda Gaza sidoo kale ay noqon doonto meel kale oo laga shaqeyn doono waliba qayb ka mid ah marka daanta galbeed oo kale laga sameyn doono gudaha jeeda Gaza markaas fiirisid warbaahinta Israa'iil iyo waliba markaas warbaahinta Mareykanka waxay ka hadlayaan halaaga wajihi doona marka leego Netanyahu iyo Israa'iil warkii ugu dambeeyay waxay ku waramayaan لبنان يوليبا حزب الله وليين وضعان دقال لقرار ويكولي جران مركا لاغو إذا مدى إزرائيليين تا ورسو بحي وحي شيغيان حزب الله يغويني أودين اندور غنطال يغوي كوغراعا نغتي ديو قدن بي ديغان ندى الله يستو وليبا وحالة تلماما يا وربعين توحي كورما يا حزبيا ان ركور ري الدقيم حوغن يغو كوبيك صدا إذا مدى كسوغن ديغان ندى وحانا ساعدي وقدن بي لغو شيغي صدني سغال هول قل اني كفوليين هالكاسي waxa la sheegay 39ka waxa jiray isla shalay tole la xalay tole bay ahayd bayaan ka soo baxay kooxaha marka xisbullah iyo waliba markaasii falastiiniyiinta waxay sheegeen 39 howlgaliyo inay beegsadeen habeenkii xalay tole talaadada ilaa xalay markaasii 4-4 ahayd ciidamo ku sugnaa deegaanka miskaf caam deegaanka la yiraahdo ayaa la tilmaamaya saaruqiin lagu garaacay waliba la sheegayo khasaare dhowr in la gaarsiiyay waxa sidoo kale ay tilmaamayaan dhulka la haysto ee falastiiniyiintu yaguna inay weerareen sidoo kale guutada markaasii la yiraahdo giwara ayaa la sheegay in yaguna la beegsaday isla markaana khasaare xoogan uu soo gaaray inuu iyagu ay sheegeen inay si dagaalameen waqtiyadii ugu dambeeyay gesta kale waxaa jira 7 arrin oo lagu tilmaamayo inuu bilowday halaaga Israa'iil ama xukuumadda Netanyahu midda kowaad waxaa la tilmaamayaa khasaare xoogan inuu ka gaarayo dagaalada ay ka soo ocdaan hadda jeeda Gaza iyo waliba xitaa dalkaas Lubnaan khasaarahaasi waxaa lagu sheegay in ciidamada iyo waliba xitaa dhanka dadka madaniga inuu gaarayo jirada iyo cod xaranood ee laga leeyahay Israa'iil ay waxay ku waramaysaa
إن مركزي بالكستوى أي كبيريان كمانان كن قيبتها مركزي وزارة دوقة بلسان إذا ماذا دب إن مركزي يغو حالة دو دعاف ما الله إيغو وقتي أي سيادة قولادة غالة ميان حرفة دالكا سيران حزب الله حوتيين تي يمان يوليبا حتى فلسطينيين تي يحتى دقاليانا دالكا سيعراق قلوبك لباد وحا لغو شاقية هلاقة سببتوا سمركان وددي سيقين ايا انما غالة حيفاء لمن نغطي ديغان كريه تشمونا يحدك مالك استوحا كودعا كمانان سواريخا اسلامركانا كوهاها دالكا سيلوبنان يوليبا حزب الله وحا يغو سيحو جيون ويردو دا يغونا دون ايا ديغان كاسكبيهان بين لغا كالعارو منافوض دا مركا لغو وحا كوتا لدك دي وغو مهم ساني دو شلاتورا هايد مركي اي ادرين فرين يغو موجين ايا ايا سوغالان دك دي سمركانا ويغو ايوهين شاقالة إن قفكا كجرو يهي مادام تليفوني زفرين تيوغو صدريان سيدك ديگا وغا عرايا لغو يري شغالا كستا تاسو أرقا قحكي لسي شغالي هالكا كشاقين ايي سيدو كلمة سالد دا قحوتيغا وحالغو شاقين اي تاي ميد كامي دا ديباتوين كوغو حوغان إزرايل هايستا iyadoo dhibaato hor leh ay ku sii kordhin karto maadaama dad fara badan ay ka soo barakaceen deegaanada waqooyiga inkasta badana far milyan ayaa la tilmaamay waqti kasta in dhulka hoostiisa iyagu ay galaan markasta oo sawaariikh la soo tuuro xisbullah iyagu ay duqayaan magaalooyinka muhiimka way ka mid tahay magaalada Tel Aviv iyo magaalada kale Haifa qodobka shanaad waxaa lagu sheegay halkii ugu fiicnayd ee markaas ugu amniga badnayd ee qasaariya iyo uliyo meelahi kale ee madaxdu ku nooleyd ayaa la tilmaamay iyaguna in la soo gaarayo waxaana tan ay ka dambeysay kadib markii gantaalo xoogan dhawaan markaa lagu garaacay Haifa iyadoona diyaaradan duuliya lahayn dhawaan ay weerartay guriga Netanyahu waliba waxa warbaahintu ay xaqiijisay in qolkiisa jeefka diyaaradu ay gashay markana daaqadeedu lagu dhuftay markaasi taasoo ku tusinaysa ujeedadu inay ahayd inay dilaan oo nooto gogamiyaha ninka la yiraahdo Netanyahu sidoo kale dhanka dhaqaalaha waxaa qodob todobaad oo lagu sheegay in xaalku uu sii xumeyn karo meel halis ah ay geyn karayso warbaahinta dalkaasi Israa'iil ama nidaamka Israa'iiliinta dhulka Falastiiniinta oo ku haysta ayaa lagu sheegay in ay si cad markaasi khatar weyn ugu jirto nolosha Netanyahu in la garaaco saldhigga ciidanka Golani sidoo kalena la garaaco guriga Netanyahu ma aha wax iska yimid ayaa markaasi la tilmaamaya ninka la yiraahdo Gilly Cohen oo isagu markaasi telefishinka kan ka howlgala ayaa wuxuu dalbanayaa in baaris lagu sameeyo gaar ahaan waqti la garaacay saldhigyada ciidamada ugu muhiimsanaa sidoo kale in la garaaco gurigii Netanyahu waa khatar kale baa la tilmaamaya xitaa wariyaha kale telefishinka 12-aad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in booliisku sidii la rabay iyagu aysan u shaqeynin maadaama la tilmaamayo in khatar ay jirto walow booliisku iyo waliba sardoonku uu qabqabtay dad ilaaliyintu u shaqeynaya samarkana basaasiin u ahaa oo la tilmaamayo su'aal laga weydiinayo marka la eego Iran waxay tiri ammaanka mandiqada bariga dhexe ayaanba ilaalinaynaa way leeyihiin iraaniyiintu oo waxaan ka ilaalinaynaa waxa ay sameynayaan Israa'iiliyiintu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iran Abbas Araghchi ayaa isagu booqasho ku tagay dalkaas Lubnaan markaa Kuwait waxaana isagu sheegay marka in waxa ay sameynayaan Israa'iiliyiintu halis ay ku yihiin deganaashaha mandiqada bariga dhexe siyaasad daraadeed iyagu ay yihiin kuwa ilaalinaya wax badanna doonaya in markaas iyagu ay ka ilaaliyaan oo Israa'iiliyiintu iyagu ay yihiin kuwa doonaya in qatarta iyagu ku faafiyaan bariga dhexe oo sheegay talaab kasta ay qaadan waanu ka jawaabi doonaa isla markaana gabood fal kasta anagu waxaan dhigi karnaa waanu ka jawaabeynaa waxay tilmaamayaan anagu diyaar baa u nahay hoos inaan u dhigno bay yiraahdeen weeraray waliba qatartaba laakiin diyaar baa u nahay dana scenario kasta iyagu isticmaalaan waliba waxaa suuragal ugu yiri in dagaalka meelo horle uu soo ku faafo haa mandiqada dhan bay inuu gaaro waliba waxaa la tilmaamayaa ninkii markaasi Ismaaciil Qaani oo isagu u hadlay markaa wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu isagu sheegay waa Ismaaciil markaa Baqaa'i afwan Qaani maaha Baqaa'i wuxuu yiri mandiqada dhan bay Iran ida ilaalinaysa qatar kasta oo kuwan ay sameynayaan waa laga hortagaa John Bolton xalay toole wuxuu la hadlay telefishinka Al-Hurra ee Mareykanka laga leeyahay waxa uu Bolton oo taqaana waa ninki amni qoomiga hore u haysan jiray ninka hadda markaasi Kirby booskiisa jooga iyo joogi jiray waqtiga Bolton waxa uu saacad u sheegay Washington iyadu way doonaysaa markaasi Israa'iil dab iyo markaa dib inay u dhigto weerarka Iran laakiin wuxuu yidhi way isticmaalaysaa hawada wadamada khaliijka
يدا أو مركزي عن كلا تشنين نبا هودو دو إسرائيل واستعماله سا هودا خليج واستعماله سا وليه أدب يقول لسين بيري واي نك هلا يعني سهلان مع جون بولتون إنه يرادو هودا خليج كلا استعماله يا وليه ولا قلما تشنيو قطر من بين غنا سا سمر كان سهلانين مركي هو وين أو ندم بيو حي تلمام يا إيرانيين تو إن الديار وين جواب كست وقتي تلفزيون كلا بيتونا إسرائيل وسقو سعد وشجع إذا ما دوني دميان ديار جروي ويرك إيران وليه وحون نتنياهو الرلامو قراتي إنو ويرر كغسام ايو سيدا حدو باينتي فلانقياشو اي تلماميان مركا إيسو دواتو دورا شادا ويو مالماها ودن باي اي نغون إيسو ايو قراعيا باللي هاي وليبا وحو قراعيا قواها النفتادا إيرانا ويسو جواب إيسا قواها النفتادا خليج قواي قراعيسا مركاس أما وحكا أمهيما تاسو كين إيسا مركا موادن كمرايكن كدخليا الشدال كإنو داريا معوليس كيدا مركا سيدا قالها مركا وعطك الله سيئ نيكي دونالد ترامب مرقى نتنياهو دونالد ترامب وطاوالة المامية وعنك دونالد سيشير قرية صعبنا لأولاقة سلام